waxaan arkay dhalinyaro Soomaaliyeed oo leh shiidba magaaladii ka dhacay iyo waxba soo gali la iyo uma maleeyo. Wasaaradda Waxbarashada iyo Daaha Tacliinta Sare 6,000 oo qof bay shaqaaleysiisay. Maantadan aan la hadlayo waxaa la rajaynayaa in la soo saaro short listigii 3,000 ee macalin ugu dambeysay. 3,000 ee macalin ee hadda boosaskooda la xayeysiyay waxaa soo apply gareysa soo codsatay 16,000 oo dhalinyaro ah. Aan iraahdo 26,000 oo dhalinyaro ah. 6,000 oo kamid ah ayaa gabdho ahaa. Marka ma waddanka shiid baa ka jira? Shiid kama jiro. Shana nuguma yara laakiin waxaan u baahanahay in aan isla fahanno halka aan u soconay ujeedka waxa uu yahay. Waxaan soo jeedinayaa ama aan ka codsanayaa ama aan bogaadinayaa macadka Heritage iyo qaybaha kala duwan ee ka shaqeeya cilmi baarista inay bulshada Soomaaliyeed u iftiimiyaan wadooyinkaas. Ay ka run sheegaan tallaabo walba oo horumar ah oo dalkan uu qaaday ay ka mid tahay arrinta dayn-cafinta iyo horumarka dhaqaalaha. Sidoo kalena laysla jaangooyo baahida iyo waxyaabaha mudnaanta gaarka u leh dalkeena si horumar u gaaro. Tusaale ahaan, waxbarashada waxaan la daalaa dhaceyna inaan kor u qaadno tirada ardayda ee wax noo barata. 2 sano ka hor waxa aan maraynay tirada ardayda aan waxba baranin ka maqan iskuulada inay gaarayaan 4 milyan oo caruur ah oo ah school age children-ka caruurta la yiraahdo, inta u dhexeysa 6 sano ilaa 18 sano. Maanta waxa aan maraynaa ardayda naga maqan ama caruurta naga maqan ee iskuulada aadayn inay yihiin 2.9 milyan. Qorshaha la dejiyey waxaa laga wada shaqeeyey sida loo gaari lahaa qorshahaas. Waxaa laga faa'iidaystay tallaabooyinkan hadda ay ka waramayeen akhyaarta khubarada ah ee dhaqaalaha, oo ah markii ay socotay proseskan in la dhisay systemyo iyo nidaamyo fududeynaya in dalkan si fiican oo wanaagsan deeq loogu bixiyo, dowladdana ay uga faa'iidaysato dhaqaalaha yarka ee resource-ka yarka ay haysato inay geliso baahideeda. Maxaa muhiim u ah waxaa hadda hore loo qaaday iyadoo taas laga shaqeynayo ay gaar tahay. Waxaa haddana tallaabo hore la sii qaaday in la horumariyo waddankan. Wuxuu u baahan yahay si horumar loo gaaro waa in la helaa skill-ka loo baahan yahay si horumarkaas loo gaaro, in dib loo soo celiyo lagana shaqeeyo professional education-ka waxa la dhihi jiray, in dalkan uu helo dhalinyaro leh xirfadaha dalka u baahan yahay. Haddii ay tahay beeraley, haddii ay tahay xoolo dhaqato, haddii ay tahay kalluumaysato, dalkeena wuxuu u baahan yahay si horumar u gaaro waa inay bartaan caruurteena Soomaaliyeed. Markaan leenahay 2.9 milyan oo caruur Soomaaliyeed waxbarashada ka maqan, in la ego dhalinyaro ah yaana wax baranin oo u baahan maanta in wax la baro. Marka safaradaas kaliya ma ahan marka wasaaradaha ay ka mid tahay wasaaradda waxbarashada inay ka shaqeynayso, dadweynaha Soomaaliyeed waxa ay qayb ka yihiin dejinta siyaasadaha, waxa ay qayb ka yihiin ururinta afkaarta lagu dejinayo ee siyaasadahaas lagu baraayo dadka. Waxaan idinkaga baahannahay marka taageero buuxda, aan uga baahannahay shacabka Soomaaliyeed. Isbeddel baa la qaaday, isbeddelkana waxa uu leeyahay caqabado lama ahaan doona sidii hore. Canshuur baa la soo rogi doonaa, xanibaad badan baa la soo rogi doonaa, laakiin waxa ay dan u tahay dalkeena Soomaaliyeed. Muuqaal qurux badan ay noo yeelaysaa. Ma ahan micnaheeda dalkan inay shaqo la'aan ka jirto, laakiin waxaan u baahannahay intaan haysano, intaan isu geysano, maxay tahay, maxaan u baahannahay inaan iraahno. Waxaan arkay dhalinyaro Soomaaliyeed oo leh shiidba magaaladii ka dhacay iyo waxba soo geli la iyo uma maleeyo. Wasaaradda Waxbarashada iyo Daaha Tacliinta Sare 6,000 oo qof bay shaqaaleysiisay. Maantadan aan la hadlayo waxaa la rajaynayaa in la soo saaro short listigii 3,000 ee macalin ugu dambeysay. 3,000 ee macalin ee hadda boosaskooda la xayeysiyay waxaa soo apply gareysa soo codsatay 16,000 oo dhalinyaro ah. Aan iraahdo 26,000 oo dhalinyaro ah. 6,000 oo kamid ah ayaa gabdho ahaa. Micnaheeda waad haysaan aqoontii, waxa aad haysaan kartidii, dowladdiina waa ay idiin furan tahay. Laakiin waxa liidinkaga baahan yahay waxay tahay inaad aamintaan dowladdiina Soomaaliyeed, inaad aamintaan isbeddelka dalka uu galay. Haddaa ii yimaado ama sistamkaas uu soo galo macalin Soomaaliyeed ama qof dhalinyaroo Soomaali ah oo daneynaya inuu qayb ka noqdo
معلمين تدل كان أشقين سعرور تصوماليات وحبري سبقل كي وبقل وحان هو وحكوسه بحياة قونتيس وحكوسه بحياة كرتيس وحكوسه بحياة دني مديس مركب ما ودنا كشيد باكجرا شيد كمجرا وحأوبا هالنهاي إنا الشقيسن وحأوبا هالنهاي قيوها كل الدوان الدولة دا قيوها كل الدوان الدولة دا إنا السوق جرب سنة وحنو باهنا هاي إنا السوق جرب سنة سيدي أن دل كان أخر مرين لهن أنا جن واجب وح إن جس سارن إنا دجينو سياسة دي أدينك أتقيب تأجنا قل لهذين إن ودن كان أخر مرة